waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك على أيام علي حسن بوس يعشرديني أونلاين كا كبرو تي في قرن كسومنلاند يو إذا عاد الراديو هرجيسة وحاي نصور لجاني عشر كي أفراد شابتر كشانات فون تريغا أو أها إيكولوجيكال بيراميدز وحكلاي نو حكا صوت هوا نير ريسايكلينكا أو إنه بلابني وحاي نو عشر كي نن كو قادنا نمرك ريسايكلينكا وحلاوي قانو ما تركو مرتضى وسميو ecosystem ka ama deega nololeedka marka laga hadlayo maatarka waxa loo yaqaan oo nooluhu ka sameysan yahay waxa uu sameeyaa meerto gaar ahaan kuwa muhiimka ah curiyayaasha muhiimka waa maatarka sida carbonka nitrogenka cyclingka ay sameeyaan ayaynu ku soo qaadanaynaa casharkeena waxa deegta halkan shaashada waxa halkan aynu soo aragnay recycling wax leeyda halkan sawir baa kaaga muuqda sawirkan wuxuu ku tusayaa recyclingka wuxuu kugu yaalaa page-ka 150 ee buugaaga form 3-ga weeyahay soil aradi producers qood sameeyayaashi consumers neefsadayaashi decomposers iyo burburiyayaashi ama bakhtiyayaashi producers ka waxa la yiraahdaa waa dhirta producers ku waxa cunaya neefsadayaasha producers ku way dhimanayaan sidoo kale they die marka producers ka marka ay xayawaanadu cunaan atomiskii producers ka ku jiray waxay u gudbayaan consumers ka ayuu gudbayaan consumers ka iyo producers ka labaduba way dhimanayaan marka ay dhintaan waxa cunaya bakteeriyada iyo fungiga oo ka dhigaya carro dibadeedna carradaasi waxay sameyn doonaan waa arada ka mid noqonayaan waxa noqonayaan decay bay sameeyaan decay way burburayaan decay decomposers ku producers ki iyo consumers ki ay decay gareynaya way burburinayaan waxay ku darayaan arada minerals and humus aradii markaa waxa ku jira macdanihii iyo humuski aradii waxyaabaha nafaqada ahaa ee ku jiray waxa dib ay ugu soo noqonaysaa producers ki marka sawirkani wuxuu ina tusayaa recycling waa meertooyinka nolosha uriyeyal kala duwan ba qaabkan u sameynaya meerto dhirtu waxa kala oo ay isticmaalaysa marka laga yimaado water and salts sunlight bay isticmaalaysa iyadoo oo marka processka cunto sameynta ama photosynthesis ka ku diyaarinaysa waxyaabihii organicada ahaa ee uu nooluhu u baahnaa marka diagram kan wuxuu ina tusayaa recycling recycling kaasi ayaynu ku sii soconaynaa matter recycling in ecosystem qaabka matterku u sameeyo recycling ama meerto ecosystemka ama habdhiska ecologyga ama deegaanka deegaan nololeedka wabiyada dhulcawseedka dhulkaymeedka markaynu eegno maatarka waxa uu sameynayaa recycling buu sameynayaa living organisms require not only a supply of energy but also supply of matter from which to build their bodies nooluhu wuxuu u baahan yahay nooluhu kaliya uma baahna tamar laakiin waxa kale oo baahan yahay matter matterku marka waa nutrient key ama nafaqadi oo qaar kamida ay tamar soo deeliyaan wuxuu baahan yahay energy aan matter adduunkana labadaas uun ba jira waxna waa energy waxna waa matter marka waxa weeyaan nooluhu labadiiba uu baahan yahay energy uu uma baahnaa matterna uu baahan yahay from which
to build their bodies kaas oo ay ku dhisayaan jirkooda. The elements curiyayaasha from which this matter is made are mostly hydrogen, carbon and oxygen. Curiyayaasha muhiimka ee lagu dhisayo matterkani waa inta badan hydrogen, carbon iyo oxygen plus many others iyo kuwa kale oo badan. Kuwan waa kuwa ugu badan: carbon, hydrogen, oxygen. Kuwa kale soo raaci kara waxaa ka mid ah nitrogen, waxaa ka mid ah sulfur, waxaa ka mid ah phosphorus. Marka carbohydrate-yada oo kale hydrogen, carbon, oxygen ayaa sameeya lipids-ka waxa la yiraahdo saddexdana sameeya protein-ka waxa soo raacda nitrogen iyo sulfur iyo curiyayaal noocaas ah. They are passed from one organism to another. Waxaa laga gudbinayaa hal noole, waxaa loo gudbinayaa mid kale. Cycling round through the different living organisms, iyagoo meerta ku sameynaya nooleyaal kala duwan. And also through the non-living parties of the ecosystem, iyo weliba qaybaha aan nooleyn ee ecosystemka, such as sida the air, hawada, soil, carrada, water, biyaha, and rocks iyo dhagaxaanta. Marka maatalku recycling buu sameynaya, maxaynu ugu horreysaynaa carbon cycle-ka waxa la yidhaahdo meertada kaarboonka. Carbon cycle, curiyahan la yidhaahdo carbon, carbon, the element carbon is vital for living organisms. Muhiim buu yahay nooleyaasha because all of the main molecules of life are based on carbon atoms. Dhammaan molecule-yada inta badan molecule-yada nooluhu waxay ku beeskaraysan yihiin curiyaha carbon. Carbon-ku waa curiye muhiim u ah noolaha waxyaabaha ay ka samaysan yihiin. Carbon is constantly recycled between living things and the environment. Carbon-ka waxaa si joogto ah meerto ugu jira, meerto u dhaxaysa noolaha iyo bii'ada iyo deegaanka. Carbon-ku mar wuxuu gelayaa noolaha, marna deegaanku gelayaa, marna wuxuu gelayaa noolaha, wuxuu ku jiraa meerto. This is known as carbon cycle. Meertadaasi waxaa la yidhaahaa meertada carbon-ka. This is known as carbon cycle. Carbon cycle maxaad ku define gareyn kartaa? Waxaad odhan kartaa waa constantly cycling of carbon between living things and the environment. Waa meertada joogtada ah ee uu sameeyo carbon-ku oo u dhaxaysa noolaha iyo environment-ka iyo bii'ada. Noolaha iyo bii'ada. Carbon dioxide from the air by green plants in the process. Carbon dioxide is removed from the air. Carbon dioxide waxaa laga saaraa hawada by green plants, dhirta ka saara in the process of photosynthesis, waxay kaga saaraan habka cunto samaynta. It's used to make, waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo carbohydrates, proteins and fats which make up the body of the plant. Carbohydrate-yada, proteinada iyo duxda kuwaasoo sameeya qayb ka mid ah noolaha. Then when the plants are eaten by animals and those animals are eaten by predators, the carbon is pass it on and becomes part of the animal bodies. Marka dhirtu ay cunaan hadaba carbon-ka, marka ay xayawaanadu cunaan baan u sheedaa carbon-kaasi, xayawaanadana ay sii cunaan dugaagu, carbon is passed on and becomes part of the animal bodies. Carbon-kii waa la gudbinayaa, waxaanu noqonayaa qayb ka mid a xayawaanada jirkooda, jirkii xayawaanka ayuu gelayaa. Dabadeetana waxa weeyaan xayawaankii wuu dhiman doonaa. Xayawaankii markuu dhinto geedkii baa dib u cunaya. Nooluhuna saynu hore u sheegnay wuu isku tiirsan yahay. Adduunka ma jiro noole kelidii istaagi kara. Adigu waxaad ka faa'iidaysataa noole kale, adigana waxaa kaa faa'iidaysanaya noole kale. Xayawaanka iyo dhirtu markay dhimato waxaa ka faa'iidaysanaysaa dhir kale ayaa ka faa'iidaysanaysa. Dhirta xayawaanka ayaa ka faa'iidaysta. Adduunka hadday dhirtu ka dhammaato xayawaankuna u dhammaanaya. Waa la isku tiirsan yahay. Waayahay. Carbon cycle-ka haddaan eegno sawirkan ayayna tusaya. Diagram-kan wuxuu ina tusayaa carbon cycle. Carbon cycle. Marka haddaan soo qaadano halkan sabuuraddan ku yar muujino carbon cycle. Meertada carbon-ka. Carbon cycle. Meertada carbon-ka. Carbon cycle-ku horta wuxuu ku dhacayaa baa la yidhaahdaa wuxuu ku beesgareysan yahay what happens in carbon dioxide. Carbon dioxide in air. Hawadeennan maxaa ku jira marka horeba carbon dioxide bay ku jiraa. Carbon dioxide-ka hawada ku jira waa laga saari karaa. Oo yaa qaadanaya plants, dhirta qaadata. Dhirta maxaa cunaya? Xayawaanka cunaya. Animals, xayawaanadii baa cunaya dhirtii. Waayahay,
xayawaankii iyo dhirtii labadaba maxaa ku dhacaya waxa ku dhacaya way dhimanayaan markay dhintaan waxay noqonayaan dead matter dead matter matter dhintay bay noqonayaan way matterkaasi dhintay ayaa carboniskii ku jiray waxay dib u geli karaan hawada xayawaanku carbonki waxay soo gelin karaan hawada dhirta lafteedu carbonka waxay keeni kartaa hawada waxa weeyaan markaa laakiin waxaa kala duwan hababkan haddaynu hababkan numbers u samayno hababkan haddaynu numbers u samayno inu dhahno kari waa number one kanna waa two kanna waa three kani waa four haye five six iyo seven toddobadaa qodob haddii lagu dhahdo magacyadooda sheeg maxuu yahay processka dead matterku uu hawada ku galo ee uu noqdo carbon dioxide dee wuxuu noqonayaa wixii baktiyey ayaa decomposition buu samaynayaa amaba se waxaan dead matterkani marka dambe fossilis buu noqonayaa shidaal buu noqonayaa shidaalkiina waa la gubayaa marka qodobkeena koowaad wuxuu noo noqon karaa combustion one two three waayahay four haddaynu afartaa hore eegno onku waa combustion ama benin baad odhan kartaa combustion or benin waa la gubayaa wixii markaa dhirti iyo xayawaankii dhintay shidaal bay isku bedeleen shidaalkiina waa la gubayaa marka la gubo carbon dioxide buu hawada kusii daynaya tuuga haddaynu eegno maxay animalsku qaabka ay carbonka jirkooda ku jira uga dhigaan carbon dioxide ay kusii daynayaan waa respiration by respiration ayuu noqonayaa kana waayahay plantisku qaabka carb kana waa respiration isaguna But plants and animals make respiration. This means they release carbon dioxide to the atmosphere. For kukawaran wa photosynthesis. Process kasi wa photosynthesis. Unta samayin. We photosynthesis. Haday nuegno 5, 6, 7. 5 kum huno kona ya. Process ka carbon ka kuchira rirtu. U kuso gado animals ka wa feeding. Ama defsasho. Udasho. sigisku muxuu noqonayaa plantiska iyo sigiska iyo sevenka labadu isku mid bay noqonayaa markaa waa death waa dhimasho ama geeri xayawaankii iyo dhirtii way dhimanayaan mar death ayay noqonayaan they become dead and then decay way dhimanayaan dabadeetna way decay garoobayaan oo way burburayaan halkan sawirka markaad eegto slideka sawirka inoogu qoran buugaaga bajka 310 muxuu ku tusayaa sawirkani carbon cycle in nature sida caadiga ee ilaahay ugu talagalay carbonka inuu u sameeyo meerto organic compounds in dead organisms haddaad eegto marka hore dhirta iyo xayawaanku way dhimanayaan dhas dhimasho ayaa ku dhacaysa halkan neef adhiya ayaa inooga muuqda iyo geed laba geed marka labadan geedaha iyo xayawaanadu they die and decay marka ay dhintaan waxay noqonayaan organic compounds in dead organism organic compounds kaasi waxa ay noqonayaan shidaal hadhow shidaalkii hadii la gubo hawada ayuu gelayaa wuxuu noqonayaa carbon dioxide in air and dissolved in water particularly oceans hawada ayuu gelayaa biyaha ku milmi karaa oceanska badahana uu ku milmi karaa organic matterkii xayawaanka iyo dhirta laftoodu carbonkii waxay u bedeli karaan carbon dioxide by respiration xayawaanku muxuu sameeyaa respiration dhirtiina waxay sameeyaan respiration carbon dioxide kii hawada ku jiray wuxuu ka tagi karaa hawada oo wuxuu geli karaa dhirta processkaasna waxa la yiraahdaa photosynthesis removes carbon dioxide from the environment marka waxa la yiraahdaa carbon dioxide ku hadaba hadii uu bato The build-up of carbon dioxide gas in the atmosphere is generally believed to contribute the greenhouse effect. Waxaa guud ahaan la aaminsan yahay inuu carbon dioxide-ka badashadiisa uu ku badanayo atmosfeerku inay keento greenhouse effect, saameynta guriga cagaaran, ama waxaa la yiraahdaa greenhouse effect. Greenhouse, maxaa la yiraahdaa? Greenhouse, glass house-na waa la yiraahdaa sida caadiga ah. marka green house ku waxa weeyaan waa meel wax laga beero guriga cagaaran baa la yiraahdaa laakiin saameynta la yiraahdo green house effect waxa weeyaan waa dhulkii oo uu ku batay neefaha qaar ay ku bataan dabadeetana ay daboolaan atmosfeerka saameynta ka dhalata
ayaa loo yaqaanaa greenhouse effect also referred to as global warming waxa kale oo la yiraahdaa kululaashaha koonka global warming waana waxa ka dhasha neefaha hawada isku maleegaya ee carbon dioxide iyo chlorofluorocarbons tusaale ahaan waxa ay daboolaan wax gibilkan hawada ay nagu wareegsan ee loo yaqaano atmosphere ka dabadeedna the situation is made worse xaaladan waxa ka sii dara way ka sii dartaa because all around the world large scale deforestation is taking place adduunka oo dhan waxa ka sii dhacaya xaaluf baa dhacaya waayo global warming wax la yiraahdo yimid neefihi carbon dioxide ka ayaa adduunka ku soo badanaya taana waxa keenaya human activities ka aadamaha hawlaha aadamuhu ay wadaan baabuurta shidaalka lagu gubayo qoryaha la shidayo xeebaha lagu gubayo ayaa keenaya dikiga faraha badan ee ku dhacaya waxyaabaha qurmay deforestation increases xaalufkaasi wuxuu kordhinayaa the amount of carbon dioxide released into the atmosphere xadiga neefta carbon dioxide ee soo gelisa atmosphere-ka as burning the trees sida geedaha oo la gubo leads to an increase in carbon dioxide iyadoo keenaysa markaa in carbon dioxide ku kordho increase in carbon dioxide levels from combustion gubashada markaa falgalka gubashada carbon dioxide badan ayaa ka imanaya the dead vegetation geedaha dhinta ee carrada gala left behind decays waxay ka tagayaan left behind decays burbur bay ka tagayaan as it is attacked by decomposing microorganisms marka ay weeraraan noolayaasha decomposers ee wax baqti burburiya which release more carbon dioxide into the atmosphere kuwaas ku sii deynaya xadi badan oo carbon dioxide ah atmosphere-ka halkan sawir baa inooga muuqda buugaaga kugu yaala page 154 sawirkan wuxuu ina tusayaa diagram showing greenhouse effect saameynta la yiraahdo greenhouse-ka waa dhulkii sideedaba cadceedda waxa ka yimaada radiation short wave radiation from the sun waxa la yiraahdaa radiation-ka cadceedda visible light radiation cadceedda fallaadhaha cadceedda shucaaca ka yimaada marka uu soo gaaro koonka aynu ku noolahay intiisa badan waa la celiyaa oo waxa lagu sameeyaa reflection reflection-ka nooca lagu sameeyo waxaa la yidhaahdaa infrared radiation waana short wuxuu yahay waa long wave radiation ka cadceedda ka imanaya waa short wave radiation waana visible radiation baa la yidhaha ka if ilayska uu celinayo dhulku waxaa la yidhaa long wave radiation marka ka la celinayo haddii uu bato greenhouse gasesku hadday bataan sida carbon dioxide-ka wuxuu fadhiistaa carbon dioxide ku lakabka sare ee atmosphere-ka iyo chlorofluorocarbons-ka molecule-ada la yiraahdo oo shidaalku uu soo daayo dabadeedna lakab uu sameynayaa grana lakabka grantii wuxuu soo celiyay radiation-kii uu dhulku iska celiyay ee uu celiyay xagga space-ka ama xagga samada ayuu ku soo celinayaa dhulkii taasina waxay keenaysaa in koonkii aynu ku noolayn uu kululaado sida dhacday iminka waqtiyadan casriga ah ee warshadaynta iyo baabuurta iyo adeegsiga shidaalku uu sii kordhay marka maxay noogu qoran halkan short wave radiation from sun ayaa dhulka soo gaadhaya dabadeedna some long wave radiation from earth is absorbed by greenhouse gases and re-emitted back to earth greenhouse gases kiiba nuugaya oo dib ugu soo celinaya dhulkii sida caadigii maxay ahayd some long wave radiation from earth escapes into space kay geli lahaayeen oo dhulku sidiisaba uu celiyaa wuxuu ilaahay noogu sikray fallaadhaha cadceeddu waxbayna yeeli lahaayeen haddii aanu dhulku reflection ku sameynin marka intii uu reflection-ka ku sameeyey bay soo celinayaan gaasiska la yidhaah greenhouse gasesku when short wave radiation strikes earth some energy is absorbed tamartii badhba la nuugaya the radiation is reflected as longer wave radiation isagoo long wave radiation ayaa reflection lagu sameynaya oo la celinaya haddaba kaa la celiyey waxaa soo celinayaa layer of greenhouse gases taasina waxay keeni doontaa global warming sida aynu ku arki doono pollutionska casharada pollutionka nitrogen cycle waa meertada labaad aynu ku qaadanano
ee cashirkeena nitrogen is an essential element for all living organisms. Nitrogen tu waa curiye lagama maarmaan u ah dhammaan noolaha because of its presence in proteins and nucleic acids. Maadaama uu ku jiro proteinka iyo nucleic acidska oo DNA-di iyo RNA-di. There is a large quantity of nitrogen in the air. Xaddi fara badan oo nitrogen ah ayaa ku jira hawada, waaba neefta hawada ugu badan, which is around 78% ga nitrogen gas. Boqolkiiba 87 ilaa 79 inta u dhaxaysa hawadu waa nitrogen. However, most organisms cannot use this nitrogen. Nitrogen taadana ma isticmaalaan nooluhu. Nitrogen tu iyadoo hawada ugu badan ayaa haddana nooluhu ma adeegsado oo ma isticmaalo. Waayo waa unreactive. Ma falgalsho, horo ma falgasho. Haddaad neefsato, neefahaad neefsato waxa ugu badan nitrogen. Laakiin dhiigaaga lama filgeliso. Waayo dabeecadda nitrogenta ayaa ah inay tahay unreactive. This is because nitrogen gas exists as molecular nitrogen. Waayo nitrogen ta gaaska la yiraahdo waxay u jirtaa molecular, waa qaab molecule, in which two nitrogen atoms are linked with a triple covalent bond, N triple bond N. In this form, nitrogen is very unreactive. Before nitrogen can be used by living organisms, it must be converted from nitrogen gas into some more reactive form. Si uu nooluhu haddaba u adeegsado nitrogenta, waa inuu u beddelaa foomam kale ama qaabab kale. Tusaale ahaan, such as ammonia, waa inuu u beddelaa isku dhiska la yiraahdo ammonia, ama base ayanada ama macdanaha la yiraahdo nitrate or nitrate. This conversion is called nitrogen fixation. Waxaa la yiraahdaa tan, nitrogen fixation baa la yiraahdaa. Haddaba haddaynu soo qaadano nitrogen cycle, kaasoo muhiim u ah noolaha. Nitrogen cycle waa very important. Nitrogen cycle-ka waxa ugu muhiimsan hawada ayaa nitrogen-ta mar laga saarayaa carraday, mar gelisaa, mar dhirtay gelisaa, mar waxay xayawaankii gelisaa. Nitrogen-tu waa proteinkii bay ku jirtaa. Mar hawadana iyadaa u badan. Hawada inay u badnaataa waa very important. Waayo radiation-ka cadceedda waxay naga qabtaa waa iyada, ama waxa heat-ka yareynaya waa iyada. Marka waxa weeye nitrogen-tu ma falgasho, waa unreactive element, waa unreactive compound, waa diatomic nitrogen molecule. Marka si ay u falgasho waa in loo bedelaa, marka horeba molecule kale waa in loo bedelaa. Prosesyo dhowra ayaa isku bedbedelka nitrogen-ka si ay u sameeyso cycle ama meerto ka qayb qaata. Nitrogen cycle-ka waxa ugu muhiimsan baa la yiraahdaa afarta process. Waxaa ka mid ah ka koobaad waa maxay? Nitrogen fixation ayaa la yiraahdaa ka koobaad. Oo waxa weeyaan waa in nitrogen-tii hawada ku jirtay loo bedelo forms kale oo nitrogen ah. Waxaa kaloo ka mid ah nitrification. Oo iyaduna ah nitrogen-tii ku jirtay noolaha in iyadana loo bedelo nitrates. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yiraahdaa petrification iyo denitrification iyo nitrification iyo nitrogen fixation lid bay isku yihiin. Horta fixation sideedaba waxa la yiraahdaa neef aan loo isticmaali karin si fudud, neef ayaa loo bedelayaa qaabab kale si loo isticmaalo. Oo waxaad ku dhigataan photosynthesis oo kale, misalan waxaa jira waxa la yiraahdaa carbon fixation. Direction-ka waxaa la yiraahdaa carbon fixation. Oo waxa weeyaan carbon dioxide-kii caleenta soo galay ayaa falgalgelaya markaasi. Nitrogen-tuna waxay gelaysaa markaa falgalo oo fixation bay gelaysaa si ay u noqoto markaa molecule kale oo muhiim ah. Nitrogen fixation-ka waxaa ka qayb qaata lighting-ka waxaa la yiraahdaa, ama hilaaca. Lighting. Waxaa kaloo ka qayb qaata nitrogen fixation-ka bacteria ayaa ka qayb qaadanaysa. Bacteria. Waxaa kaloo ka qayb qaata process-ka la yiraahdo Haber process oo industrial ah. Haber process-ka.
waa proseska nitrogenta lagu diyaariyo kaasoo ah industrial. Halkan slide-ka ee kata waxa halkan afar baynu markaa niri afar. In summary, the nitrogen cycle involves four major processes: nitrogen fixation, nitrification, nitrification, and denitrification. Nitrogen fixation was the process by which atmospheric nitrogen is converted into nitrates. It's carried out through either the following methods: lighting, hilaa, catalysis, the conversion of nitrogen to nitrates. Hilaa wuxuu nitrogenta wuxuu ka qayb qaataa reaction ka nitrogenta u bedelaya nitrates through formation of nitrates, and then is then converted into nitrates. Marka hore nitrite waxa la yiraahdo NO2 ya laga dhigaa, marka dambana NO3 ba laga dhigaa. Marka lighting wuxuu sameynayaa nitrogenta hawada ku jirta wuxuu ka dhigayaa marka hore nitrite waxa la yiraahdo. Dibadeedna nitrite kaasi wuxuu noqon doonaa nitrate. Nitrate kaasay manafacaysan doonaan dhirta iyo noolayaashu, kaasay manafacaysan doonaan waayahay arday casharkeenii shanaad, casharkeenii lixaad ee chapter-ka shanaad ee form 3-ga biology-ga. Halkaas aan ku soo gabagabeynaynaa oo aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa inoo iyo mar kale caafimaad baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا wax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahsinino waawan mayno warwareegi may